idinkuna wixii aad tabateen iyo waxa qaloocan iyo fikradiina dee waxay la tahay waqti aynu degannahay oo lasu diyaar garoobay aynu ka wada hadleen annaga intaasina garantay madaxweyne marka hore aad iyo aad baan kuu salaamayaa waxaanan kaaga mahadnaqayaa sida milgaha leh sharafta leh karaamada leh ee degdega ah saaka ayuunba ahayd markii aanu shirka jaraa'idaan qabtay shirka jaraa'idna wuxuu daaraa uun waan ogahay wax walba inay sharci maraan waan qadarinayaa waana sheegay shirkaygii jaraa'id waxayse ahayd baaq codsiya in la ixtiraamo codka shacabka inta badan oo aniga ii codaysay sidoo kalena baaq walaalnimo waxaan u diray mudanayaasha golaha deegaanka ee layla doortay oo aan markaa iyagana si karaamo iyo sharaf leh uga codsaday inay iyaguna ixtiraamaan dadka inta badan qofkii ay u codeeyeen in maanta la garab istaago madaxweyne waa kuu sharaf xukuumaddaaduna waa u wanaag in baaqii naga yimi aad markiiba nooga soo jawaabto oo aad noo yeedho waa sababta aad u tahay madaxweynaha qaranka waa sababta aad u tahay odayga somalilan intaana waan kaa filayey waan kaaga mahadnaqayaa waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaaladeeda kale ee xildhibaanada ah ee layla doortay ee iyaguna wanaagun la jecel somalilan ee wanaagga la jecel hargeysa marka madaxweyne anigoo ku hadlaya magacii xildhibaanadiina la wada doortay dhammaantood xisbi walba ha ka sharxnaadaan xisbi walba ha ka soo baxaan aad iyo aad baan madaxweyne kuugu mahadnaqaynaa waa ka mahad celinaynaa inaad markaa naaqbashay shacabka somalilan weliba gaar ahaan shacabka reer hargeysa ee codeeyey ee naga filaya inaanu u shaqayno oo aanu u dhisno hargeysa cusub iyagana waxa u khayra u wanaaga in ilaahay siiye madaxweyne ixtiraamaya oo dhegaysanaya oo baaqooda anigu aan afkooda dee ku hadlayan lahaa intii badnayd baa ii codaysaye arrintaha lasoo dhex galo markiiba ka soo jawaabay iyaduna markaa waa sharaf weeye marka dadkiina doortayna sidaa ha u ogaadaan insha allahu tacala madaxweynena inta hadhay waanu insha allahu tacala kula fadhiisan waanu kula dhammayn waa ogol lahay sharciga inay marto waa ogol lahay inay fadhiyo badan marto waa ogol lahay in maaragtay la wada hadlo waxaanan rajaynaya un insha allahu tacaala in dadkeena wanaagsan ee doorashada wanaagsan ay u dhacday ee midoobay ee markii ugu horreysay taariikhda hal qof uga wada codeeyey koono kasta oo magaalada ah iyagoo iska ilaawaya qabiilka iyo xaafadahaba in markaa insha allahu tacaala waxay raalli ku yihiin oo wanaagsani golaha deegaanka cusub dhexdooda ka soo baxo shaqo wanaagsan la wada qabto iyadoo la midaysan yahay hargeysadaynu jecel lahayna markaa aynu dhisano waayo caasimadii weeye magaaladii qaranka weeye magaaladii la wada lahaa weeye hawl weyn baa halkan taal 17 xildhibaan la doortayna xil weyn baa saaran qofka mas-uuliyadda qaadayaana wuxuu u baahan yahay inuu isku wado dadka reer somaliland oo dhan waxaa la rabaa dadka reer hargeysa in la isku wado qofka mas-uuliyadda qaadaya markaa uma baahna inuu dhinac u janjeero inuu maaragtay xisbi gaara ku abtirsado waanu karaameynna xisbiyadaanu ka soo baxnay waanu ka mid nahay laakiin haddii dee kuraasta aanu u soconno aanu helo ummadoo dhan baanu u shaqaynaynaa qaaraan xisbiyo ku jirin baa jira qaar xisbiyo ku jiraa jira marka ummaddana sidaa wanaagsan ee khayr kale baan ugu shaqaynana madaxweyne marka halka ugu dambaysa waa kuu mahadnaqayaa wanaaggaa iyo degdegaa iyo baaqa aad noogu soo jawaabtay waanay ahayd iyadoon baaq ahayn inaanu dhammaantayo xildhibaanadu karti si fiisid kuugu nimaadno oo kusoo booqanno marka tanna waxaan uga faa'iidaysanaa madaxweyne booqashadayada xaqa aad noogu lahayd inay tahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu madaxweynaha wasiirada mudanayaasha xildhibaanada labada goloba ciddii ka fadhida mas-uuliyiinta kale ee qaranka mudanayaashii hore ee golaha dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan u malaynayaa munaasabadda waxay ku dhan tahay intii madaxweynuhu yidhi cabdikariinna si wanaagsan buu u hadlay waxaynu la soconnaa oo aynu guddigan wada qadarinaynaa waa laga werwersanaa annaka lafteedaa werwersanay qoladeeda xukuumaddu werwerka ugu badan madaxweynuhu waxaanu malaynayaa anigu markaa dhakhtarna waan ka imi anigii madaxweynaha iyo intii doorashadu ay socotay dhowrkii cashay intii ka dambeysay malaa maalintii 20 jeer ka badanna waanu wada hadli jirnay 10 jeer ka badanna waanu kulmi jirnay waa mare doorashadu way nagu cusbay doorasho laba golo waa mare muddo dooraba ay nagu yara rafato xamaasad fara badan baa maxaan ku dhahdaa gashay
laakiin waxaynu kaga baxnay qadar ilaahay in doorashadii shacabkeenna ummadda reer somalilan aan deera hirdin waxaynu maqli jirnay deera may hirdiin shilkaa gaadhi ee dhacay waddadan hargeysiyo maxaanku dhahday berbera ayaa wax shila ka dhacay waxaa halkan inoogu yimi 31 diblomaasi oo dowlada ka socda oo ay 8 safiiro dowlado waaweyn yihiin inta kalena safiiro ku-xigeen iyo diblomaasiyiin ay yihiin waxay inoogu yimi dhowr iyo 89 rag saaxiibo somaliland iyo dad adduunyada had iyo jeer loo dirto inay monitor gareeyaan maxaanku dhahday doorashooyinka waxay giddigood ka wada markhaati fureenoo iminka socota hadda way hadlayaan ayaamaha nimankii iyagoo giddigood maaragtay ra'yigoodii isu keenkeenaya in ay giddigood la yaaban yihiin doorashadii somaliland noocay u dhacday horta kolley waxay nagu wada waajibaa dadkana had iyo jeer calafna waa intii alla qoray waxaynu u baahannahay inaynu ilaalino doorashada wax fara badan baa somaliland inoogu siyaadiyey inaynu ilaalino waxaa laba ah lagama maarmaan waxa ah haddii aan doorashadan cid wal oo doorashadaa gashay 900 in ka badan ayay marayaan maxaanku dhahday marka laysu geeyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha maxaanku dhahday baarlamaanka waxaa dhacaya in ka badan 600 ayaa xil waayaya waxaynu u baahannahay iminka ayaantii hore waxaanu nidhi yaan la dabaaldegin sababtaan aanu nidhi yaan loo dabaaldegin waxa ay ahayd maadaama waxaan doorashooyinku inagu cusub yihiin nina wuu guulaystay oo dabaaldeg buu u baahan yahay nina de wuu dhacay wixii uu haystay baa ka raacay effortkiisii baa ka raacay marka xoogaa shimbira waaqleyn buu u qaadanayaa ninka kale marka waxaynu u baahannahay cid walbana inay xaqeeda hesho haddii kelmadda waan idin xasuusinaya haddii cid walba ay xaqeeda weydo ama cid walba xaqeeda la siin waayo wanaagina dhex ooli maayo marka waxaynu u baahannahay waa tartan siyaasi ah waa tartan doorasho waxaynu u baahannahay tartankaa doorasho inaynu taxamulkiisii yeelano in ay cid waliba ay hawsheeda samayso loolanka siyaasigihii waa meeshiisa tartanada siyaasigihii waa meesheeda wax waliba waxay u baahan tahay inay hufnaadaan waxaan marinaynaa markaa iminka doorashadii way dhammaatay waxaa hadhay qodob sharci waxaa ka hadhay labada gole xilligii ay fadhiisanayeen iyo maxay ku fadhiisanayaan golaha baarlamaanka waxaa fadhiisanaya madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan qodob dastuurka qaranka ah ayaa siinaya inuu madaxweynuhu fadhiisiyo golayaasha degaankana anigaa fadhiisinaya cid kaloo fadhiisin karta ma leh anigana xeerka wax ku maamuli doontaan meeyarada barasaabadu ee lagu maamulo gobolada iyo degmooyinka law number 23 2019 ayaa anigana isiinaya article 66 inaan caddeeyo maalinta aad fadhiisanaysaan annaka horta intaasaa nagaga hadhay intaa waxaanu rabnaa si nadiifa u wanaagsan bay u soconaysa qodob sharci baa dhiman qodobkii sharciya dhibnaa waxa uu noqonayaa ka marka ay maxkamadda morodisho hargeysa gobolkaa dhaarinaya burco ceerigaabo laascaanood mid walba gobolkeedaa dhaarinaya maalintaa uu gobolku dhaariyo golaha degaankuna mudduu yeelanaya aniga muddadaasaa laygala xisaabtamaya golaha wakiiladana madaxweynuhu mudduu yeelanaya muddadaasuu ku qabanaya waxaan kolley soo jeedinayaa qolada ay ku rafanaysaa waa annaka waxaanu ku dadaalaynaa inay dariiq wanaagsan marto dariiq sharciya marto hufnaan marto cid walbana xaqeeda maxaanku dhahdaaya la siiyo waxaynuu baahannahay had iyo jeer gadoodka dadka waa la geliyaa xamaasadda doorashaduna gadood bay leedahay yaan gadood dadka la gelin taan ka wada ilaalin dadka yaynaan gadoodin waayo waxa weeye taani waxaan doonaya inaan kursi ku fadhiyo haddaan kursiga doonaya inaan ku fadhiyo kusii ciyaaro miyay soconaysaa miyaan ku fadhiyaya anu marka waxaan jecel lahay inay idinkuna aada dulqaad iyo mas-uuliyad saartaan annakana waxaa nagu waajibay inaanu ilaalino mas-uuliyadda sharciyeed
ee golayaasha hawshooda lagu maamulayo cabdikariin iyo dhallinyarada maxaan ku idhahdaa taageeraysa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa aad iyo aad baan u hambalyeynayaa kuwa kalena waan hambalyeynaynaa ilaahay guul ha inooga wada dhigo gidigeenna aan dadaalno anigu meeyar kastoo la doorto waan xukumaya un ama kulmiye ha ka soo baxo ama wadani ha ka soo baxo ama ucud ha ka soo baxo ciddii wax garan weyda khasabay inta aniga sharcigaa idinka hadhay diyaar baan anigu ahay in aad toos xafiiska igu timaadaan diyaar baan ahay haddaa wax ka garan weydaan inaan commissionka idinla tago diyaar baan u ahay haddii aad madaxweynaha u baahataan inaan madaxweynaha de isla mar ahaanta cabdikariinna waxaan ilaalinayaa nabadgelyadiiyo gadood in la sameeyana de waan kasoo horjeeda ila wasiirkii daakhiligaan ahaya hayala yaabina dee hadhowta de marmar baan qadaadka idin qabanaya dee haddii gadood soo baxo marka waxaan jecelahay intaanay intaasiba inaga soo hirgelin in aynu isku dubaridno wada shaqaynta iyo maxaanku dhahdaayay waxyaalahan telefon baan isu soo diri karnaa waynu isu iman karnaa waxbaa la dareemi karaa dareemadana waan sixi karnaa aan dareemada saxno yaan miidiyaha waxba la isu marinin aynu wada xidhiidhno aynu ka sheekayno sidaynu hawshan u dhammaynayno aad iyo aad baa umahadsantiin